intaan ka sameeynaayo baadhay intaan wax kale kuma sameeynaayo waxa arkaysa in meesha ay ku qoran tahay equal to 5.18 wax kale ma sameeynaayo waxa weey intaan basaan ka helaya waan online waxaan halkan hadana imo waxa arkaysa meeshan kale ta in ayadan halkan igu xiran yahay windows ka igu xiran yahay oo intaan ka sameeynaayo telefoon kale tan ku xirtay intaan ka sameeynaayo telefoon kale ku xiray intaan ka sameeynaayo total ku isku noqonaysa waa intaan isku noqonaysa ku sameeynaayo waxay la mid tahay $5 waxaa lacagtan lagu bixinayaa markaad gaartay $20 iyo mar walba lagu siinayaa waa mar kale ee Soomaali online money meeshaan aad noogu barateen mar walba inaan kugu soo gudbino asxaabay waxyaalaha ugu markaas looga sameyn karo online-ka lacagta looga sameyn karo video hore waa uga sameynay waxaan hoosan ku dhigaa videoyadan iyadoo application inta la daawado video bisa la daawado lacag laga sameyn hore waa uga hadalnay iyadoo maxaa la yahay affiliate hore waa uga hadalnay iyadoo click bank hore waa uga hadalnay qaab badan meeshaan uga hadalnay video waa no video kala meesha ku jiro youtube ka kaligiisa goonaysa meel lacag looga sameyn hore nooga hadalnay maanta waxaan ka hadlaynaa meeshaan qaabka lacagta looga sameynayo meeshaan waa hawii waxa la yiraahdaa website waxa la yiraahdaa honey game baa la yiraahdaa honey dad malab bas oo qoon jirtay hadda waa adigoo malab helaya oo la yiraahdo honey game halkan waa website websitekan wuxuu waxa weeye worldwide uu ka shaqeeyaa oo wadan uu diidayana malaha inta hadda la sheegay waayo balkan wuxuu ku shaqeeyaa waxa lagu leeyahay honey game is the first ever application that allows users to make money online by sharing the internet wax kale meeshaan laguma sameynayo shaqada ma qabanaysid video ka horeeyo waxaan duubay in shaqo la qabanayo survey camal ah ama video aad daawanaysid saasan lacag ku sameynaysid laakiin midkan waa ka duwan yahay midkan waxa weeye video ma daawanaysid waxba ma qabanaysid internetkaada bas aad sheegay garanaysaa internetkaada bas yaad sheegay garan halka hadaan ku keeno waxa arkaysaa meeshaan inay ku qoranta intaas oo 50 MB inay ku wada qoranta aad arkaysaa intaan ku wada intaan li xisaabinaya waa wax li xisaabinaa way wax kale ma sameeyna waxaan internetkii bas application soo dagsanaysaa gadaalan kaad soo doonaa application qaabka loo soo dagsaday iyo qaabka telefoonka intaas lagu xiray gadaalan kaad soo doonaa marka soo dagsatid oo qaabka hadda aan ku wada kaas doonaa aad sameeyso insha Allah taala ma hawii MB gaada hadba inta xawaaraha internetkaada leeyahay yaad lacag ku sameeyneysaa maalinki hadda $5 sameysid waxa weeye waa hawii enough gutman $5 wayo hadda maalinka dashan doorar sameysid waxa weeye $100 5 times 315 waa $100 bishi waxaa laga yaabaa shaqada xataa aad ka shaqaysid dhalinyarada qaarkood shaqooyin ka shaqeeyaan yaa laga yaabaa hata inay inta iska qaadanin marka intaan mandaad ka heshid oo internetka bas aad la wadaagtid waxa weeyeba haddaad bay lacag ka helaysid internetka free mar walba kugu jira oo isticmaashaa haddii intaas lacag ku helaysid waa qaab wanaagsan meeshaan mar walba waxaan kusoo gudbinaa qaabka internetka lacagta looga sameeyo qaab walba ee haddaba video kastana wuxuu leeyahay qaab wadaag meeshaana waxaan kusoo gudbiyay mar walbana waa waxaan aan soo testagareeyo kuma soo gudbiyo wax afka laga sheegay balse mar walba waxaan ku tusaa waxaan ka dhigaa jecel inaan ka dhigo video ituso itabsi waayo si adigana aad u ogaato waxaan anigana inaan isticmaalo mar rabo channelkayga meesha hadda igu fiican oo dadka wacnaha lagu amaanay waxay tahay wixii aniga markaan soo testagareeyo yaan dadka la wadaagaa waxaan soo testagareynin qofna lama wadaaga aniga taas marka waa mida mar walba Soomaali online money ay diyaar u tahay inaan idinla wadaagno qaab walbo shaqeynaya marka aadna qaabka inuu shaqeynayo yaan dhalinta la wadaada marka haddii aad jeceshahay mida inaan soo gudbino mar walba inaan soo gudbino intaad jeceshahay kusoo biir youtube kana subscribe saar video gana like saar waxay aada u sahlaysaa dhalinyaro badan in videogan oo soomaali inuu gaaro maadaama afka soomaaliga uu ku baxo channelkan dhalinyaro badan waa ka faa'iideysan doonta oo shaqadooda ku dhiban ama ay noqon doonto inay macnaha gees wax uga saxroodaan marka si marka aad u soo xawilato baashaan oo telefoonkaada kugu soo gasho telefoonkaan baashaan kugu soo gali kartaa arkaysaa ayadoo Windows 10 iyo Windows 7 kulli ku shaqeysa application aan u soo galisaa Windowska hadii dadka hadda Mac wato way ku shaqeysaa marka Windowska isticmaalaysa hadii Chrome kugu jiro iyo hadduu maxalla Firefox kugu jiro kulli way ku shaqeynaysaa Macna way ku shaqeynaysaa kala dadka telefoonada kala wato ay barkay iyo iOS ka wato waa aydana ku shaqeynaysaa Android dadka watana ku shaqeynaysaa wax dhan way ku wada shaqeynaysaa marka si marka u soo dagsid haddii aad PC-ga aad isticmaalaysid waxa imaanaysa meeshan ay imaanaysa waxa leedahay honeygain.com leedahay
هني جيم بس أقدر تقولي كده مش وصل هرسة وصل بوبسيت كوا أوفيشال دبل دول نت هني جيم نت كوم وي وحلا إذا هني جيم بس في إنكم إفوت لي إفوت لازلي هذا رأوا حبقة أنا معناه وابا وعيوان كوا ده كذا كله فنزة سلام ركي وحلو كنا يا مش هني جيم لو جينا يا هني جيم ممكن سان لو كنا by that time wa sign up alle dahay ka sign up gareysid oo ciwaan ka sameysid dashboard kaada lugeen dashboard kan lugeenaya markaas meeshaan every ku tah laakiin se link gaas aad ku soo dhawno gareysa hadda hoos aan ku dhigaya handii hadda macna meeshaas ay aadi karin link ga qaybta ugu horeysa comment ugu horeysa ku dhigaya iyo description ka labadaba ku dhigaya si meerka markaa ogaadeeshid marka hadii aad windows ka ku soo dhawno gareysid ama mac ama adiga android aad waatid isla markii wax arkaysa meeshaan إنه كعك الصباح وايو هذا أركز هان again ABP is not application وهي وها 6.2 MB وين هذا باوس انسكير وين الرول ويجور تا هنا إذا كنت تسمع هرب مركب هدي ممكن سام فوق صعب شو وحوي إسلام مركب هل مرة لويدينا بس أو أه إن معناه تا قيمة بطارية وايب باشان أنت تلعب بي سي ودارين لابتوب ودارين ياه أما تلفون كذا ودارين ياه وهي استعمال إسه بطارية اللي استعمال زمرك وحلو جدا حلو ياه بطارية مياد مديعشة إنها بطارية هذا من مازجرز ميا الله ده سيدا كوش قيسو مركب مرة لو بحكو دارين ساعات باللابتوب كذا إنه يجدر كذا لوادو أما حتى تلفون كذا وهتد بطارية في عم بطارية هذا كوجرو تلفون في عم وهتد وحوك عمر دبيسو واي مانتر ماله وحوي إم بي هذا aan iyo kusoconaysa hadii hadda telefoonkaada aad shaqada iyo wicitaan iblaay ku jirtid oo aad hawl ku jiraatay waxaad samayn kartaa guriga bas guriga dhex joogtid yaad ku haysanaysaa adoo maxal lahayd wax ku xirsa wifi ga wifi bar ku xiratin saana ku shaqaynaysa oo horey ka shaqaynaysa markii way application ka samaysay markii waxa ku shaqaysa qaab baasha waxa ku shaqaysa waxay tahay dad baa la wadaagaysa waxaad la wadaagaysaa ay kaleeyta dadka la wadaagaysa smart ultimate platform people who are looking for side hustle marka waxaa ku shaqaysaa waxay tahay internet kaada iyo dad la sii wadaagaysa dad waxa jira meelo kala joogo internet kan laga sii gada marka waxa samayna waxa weey internet ka marka aad MB ama kilobyte ama GB waxa taabo yaa laga sii gada marka halkan dadka aad hadda GB 10 GB iyo waxa la mid tahay $10 10 GB waxa la mid tahay $10 la mid okay oo halkan aad ka arkaysid inay la mid tahay and 10 MB of traffic that goes through your network and 10 GB with 10 GB waxay la mid tahay $1 this means waxa weeye hadii aad maanta 100 maxaa lahay GB aad maxaa lahay laga isticmaalo oo iska furan yiin baalkaada wifi ga iska furan yiin wifi da waxa weeye oo meedo kugu jiro if not telefoonkaada duu kugu jiro hala isticmaalaysid shirkadahan bixiyo hadaa isticmaalaysid 100 GB maalinka $10 la mid tahay شام كونتن حتى بس كونتن جي بي بس imagine كونتن جي بي بس حلمت تاعي شام دور مركا وعقابك أوجو سهلا أو وحلوجو سمين كار مركا ماشان مركا وعهرم كوجو شو حان ماشان وحان كوسو جد بنا مر والب قابك أوجو سهلا أو لعات الوجو سمين كار وحان أنك أنا صوه بيننا وحان أنك وحان loyal كنا وهر وحوي honest وي وحان أنك صوه بينن مسو جد بنا هذه حتى عرفتوا حيلا كلنا بحلا فيديو يدا وتد oo GB gaasi waxa aad heli karin video gan daawan kartaa video gan oo aan kan kugu tusaayo application la daa video soo bixinaayo oo aad daawanaysaa bas intaasna waxa weey $0.1 todan senti toban senti shan senti hal senti shan toban senti labaatan aad ku helaysid kana daawanaysaa hadii laakiin si aad rabtid qaab advance sida hadda maxaa laadka affiliate marketing ka shaqeysto waa daawan kartaa video ma video affiliate marketing video wa video click banka aidana marka hadii aad adiga ka jecelshahay waayo daawadaha waxaan anaka tixgelinayna mar walba oo aan soo gudbinayna qaabka ku sahlan oo lacag lagu sameeyo anaka tixgelinayna codsiga daawadaha waayo dhalinyarada Soomaalida waxa jira waxyaalo badan oo ay garanayaan iyo niyad ku hayaan ee dhigta ka maqlan laakiin se ayna garanayna qaabka saxda wax looga sameeyo marka qaybta commentiga hoos noogu reeb ciwaanka ama topic aad jecelshahay ama waxa aad jecelshahay in laga soo hadlo annaka waxaan diyaar u nahay inaan ta soo baarno si qoto dheerna u soo baarno kugu soo gudbino video annaka marka hore aan isku tijaabinay oo aan soo sameeynay qaabkii lacagta looga sameeyay annaka aan wax ka sameeyno tijaabinay ma iska bacna kugu soo gudbinayna afka kaaga ma sheegayna balse ficil baan kugu tusayna annaka baasha sameeynay marka intaas waa iga guwaabo oo waxa weey channelka intaas iga guwaabo u tahay waa ilaahay yarada waxa weey xarma inaan kor u qaadno marka application ga marka yaan loo dayma laanin application ga waa application aad fiican lacagtana waa bixiya oo warlaan weey lacagtiisa waxay kugu soo gaareysa mar walba
وكوسو جارس أمر الواي وحي بحنا بيبا العطر كبحيا بيبا الصمال مدري كرتيل لكن كوسو جل كرتا مركب حاجة لحد فيديو عن ديارنا لكن سه دبا مؤير لكتي وايو ونحن يرى بضان ميسو عصنين نوان ربا قابك بيبا لكما كي العطا والصمال جو كوسو جارتو سيدا محل لهاي ناتيلا أم سكريل وحاجر اكسنج باجر وعلاس كتا مركب قابك اللو اكسنج رين لها ya jirto marka kulli cusigina ku xiran tahay in video soo gudbiyo waxa kale to jiro meel meel kale to aydan lacag laga sameeyo jiro meeshan ayo meeshan aydan waa website kale laakiin balse ay kana waxa weey gadaal baan u dhiganaya waan rabaa inaan gadaal ka soo gudbiyo insha Allah taala balse hadda video gumaanta intaan baan rabaa inaan hala inaan ka tuso oo way in internetka adigoo bas isticmaalaya inaad lacag ku sameyn karto rabaa inaan ku tuso مستقبل كل بشر ممكن ما إن شاء الله تعالى أسبوعيها صوص إن شاء الله تعالى وحن بلاوينا نقف أويا بلاوينا إن شاء الله وعرنا على فيديو كاستو أما بالكاستو إن أسكت دينا العق قف أويا وفري إن أصير نداو ولا شيء نداو ميت كم مرة بعند دورنا سير أوقف قادتنا مرة بعنا مركا إن سير مركا أوقف قادت نحوي حنقص ليدنا ديسكريبشن قص ليدنا قاب واقف قانون ليه أيده تصنع أدو سلنت أمر البيت هاي قف أوي عنا كحنقص هنا دت كرام لما نقول دورنا هنا بس وحنقول دورنا هي إن تمر كهريته قف كرام رام رام لما يوتيوب هاي جرو كومنت جرو مركا وحوي حتقول لسنا كرتال لمركو إن في فيديو لايك أسرتيد سبسكرايب ناسرتيد لايك تنا مك فيديو وسرت كبعد كومنت كه خاصة قصة قتيد سد حراسة حراسة قصة من دون إن شاء الله مركا ساسا وصا بيرك تا لمركو وفيديو ولايك سرتيد قناة قصة سبسكرايب سرتيد يو كومنت كه عاد كومنت قصة قتيد سد حراسة فيرنا نا سد حراسة مك فيرنا give away guys وسوشي كدونا into يا فيديو فيديو كحيو يوم كبل لاوي دونا دو أسبوع عند حديثه مركا واحد وبع عن تمر وبع إن أتكو حد ناتيد كم بالك عن فرصة الفيديو كم سوق لنا قفك وجوه الرئي الدعوة عن دقتيد يوميا أنا كوسة هلنا إن ويران شن دور على الإنترنت كأوجس ميسيد إنت فيديو كسوق وجبنا يا وصل عليكم ورحمة الله وبركاته.